السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن صاحبي على واحد كسر دواتن برامج كا حراسي وركس ومال ذا وديك جماني وربعين ستي حرمت هذا الحياة ديك من الجوهر برامج كوه هذا لسه عصير دوراني وفاطمة محمد سكي قد بدر مغلي دون تان سدوا كلا كنا دابن دون تان واحد من نقد دونه كفر قلب هذا وسوا قبل قبيس دورش هذا آخر كسر دولة الصومالية بنان بحلو قصو هرجد كبس هذا لش يكو قرية الله وكدع مجال الجوهر dhuusa maraybo diyaar garow adag ugu jirta qabashada doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dawladda Soomaaliya howlgalo lagu xaqiijinayo amniga boosaaso xal ay ka sameeyeen booliska gobolka Bari ehelada gabar ku dhalatay mucjiso oo iyadoo aan lahayn meel ay ka saxarato dalbaday in la caabiyo gudiga joogtada golaha guurtada Soomaaliland oo booqda xarunta dhaqanka Soomaaliland khudbadaasi iyo kuwa kale ayaa saaxiibyal barnaamijkeena ku maqli doontaan sidoo kale kuna daawan doontaan ee u diyaar garowba magalada jawhar waxaa ka dhacay dowd bax loogu soo horjeeyay kabala sheegay inay ku qoreen magaca allah warbixin murtaas ee ku saabsan waxayna soo jeedinayay wariyeena abukar yare allah akbar waa suuqa xaafada hantubadaag ee magalada jawhar waxaa ka dhacay dowd bax iyo rabshado watay kaasi oo looga soo horjeeyay kabala sheegay in xeebta hoose ay ugu qoran yihiin magaca allah qaar ka mid ah dadkii banaan baxan digayay oo la hadlay warbaahintan sida ayaa sheegay in aan la aqbali karin in kabo ay ku qoran yihiin magaca Allah lagu dhexgado gudaha magaalada Jawhar ma yeelayna mana doonayna mana u dul qaadanayna waxyaabaha wadanka ka dhacaya indhaha ay noayaan cid Allah iyo cid kab laa ilaaha illa Allah ay ku qoranta cid sidato la arko qorteeda qorta laga goynaa anigu maanta waxaan maanta kabaha oo kaba ku qoran allah oo maanta miyala la soo gali doona meeno kaba fashion ga doona meeno kaba fashion ga doona meeno oo madax allah lagu soo qori ya waa inaan la qabta allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaa laga rabaa ganacsatada gobolka shabeelaha dhexe ku nool kaba magaca ilaahay ku qoran yihiin ay musqulaha lagu galaayo dad muslima haday yihiin waxaa laga rabaa inayna guban saac la taageeyaan haday gubi waayeen waa dil toogasho waa dilayna muslim ma ahayn waa dilayna waa israa'il nik ee aadin garawa in dad gaala ah arwaan inay kabo ku soo qoran allah inay kabo ku soo qoran allahu akbar anagana marbna diintaan inaan gadan marbno haday kaba allahu akbar ku soo qoran anagana mufsha aan la galno waa mid aad iyo aad u xun dad muslimiin annahay waan diyaaruna ina gaala haday waxa ay sameeyaan aragno ina wili baan jahadno mana aha ina ka waraga musqusha aan ku golno waasna marbni allah takbir waasna marbno gaala meel alle meeshay joogto ila jahada doona waxyaabo ay wada haday dhaaf wayeen mana rabno diintina aan ku dhimnaan diyaaruna hay si kastaba sida la sheegay kabahan ayaa waxay magaalada soo galeen bishii inuu ka soo gudubnay ee July waxaana dadka qaarkood ay ku andacoonayaan in waxa ku qoran kabaha aysan ahayn Allah se ay tahay Oliva waxaana xiran ganacsigii waradada kabaha ee suuqa xaafada Hantubadaag sababo la xiriira banaanbaxa ka dhacay saakay magaalada Jawhar Abukar Ali Adaabe Abukar yare warbaahinta City Jawhar Dhuusa Maraab ayaa u diyaar garoobaysa doorashada Soomaaliya Raaga Xasan ayaa inoo soo koobayo dhalinyarada magaalada Dhuusa Maraab ee caasimada maamulka Galmudug ayaa degmadaasi waxa ay ka wadaan howlo nadaafadeed oo lagu doonayo bilic soo celinta caasimada Galgaduud ee Dhuusa Maraab Cabdiraxmaan Geeda Qoro gudoomiyaha magaalada Dhuusa Maraab ayaa kulan dheerigelin ah la qaatay dhalinta waxa uuna ku amaanay howlaha ay hayaan dhalinyaradan halkan shaqada ballaaran ka haysay oo bilicda soo meeshan ka shaqeynayay maaragtay habaysay ururka dhalinyarada oo nooga yimid degmada Cadaado gabdhaha dhamaan waxaan idin kaga mahadcelinaa sida qurxoon oo bilicda magaalada u soo celiseen uga shaqeeyseen meeshan raabootka aan joogno iyo maaragtay degmada runtii wajigeeda hadda dhabarkanaga ah aad maaragtay bilicdeeda u hagaajiseen aad iyo aad ku mahadcelinayaa maalmihii tagay magaalada Dhuusa Maraab waxaa ku sii qulqulayay ergooyin kala duwan oo ka kala imaadaya degmooyinka qaar ee kuraasooda ay taalo halkaasi iyo musharaxiin han kale isla kuraasta taalo magaalada Dhuusa Maraab
راجع حسن عمر ورباهين تسيتي ما حسنيد راجع حسن عمر إهلا ذا جبر دلتي إذا عن رهين مالك كسعرته أيه ومدى الصوماليات كدل بدأ إني عابيان وربحين مرتاسي كساسا وحين سجدني وريهنا شاشا لغو هذا ويتويتو على شهدنا شامباي لحسنو أيه جرتا وحنا سيدن كدقاي هل كي لغا سحرون لها أو أيان لهاين يعني اللواء ما أوسن سمين مالي كسحروتو وحنا سحرة أي كسيد ديسا هل كي أي ككادين لهايد تاس أيانا السببتي إن فقدرو إيا حنون آن دمان أي وهشتو قبدن لحسن جركا إي مقال كيدا أدمو ديسو إن أي لبسن جرتو hooyada iyo aabaha dhalay ma siyaan wax aanan ahayn caano iyaga oo diidaya in saxara adag ay soo marto waayo maba lahan halkii ay ka saxaroonaysay marka ay kaadinayso ayay saxarada u soo raacdaa iyada oo dhibaato badan ka marta sida uu sharaxayo aabe dayax roble aadan goosar oo ah aabaha dhalay samsam dayax roble oo ah gabadha aan ka waramayno waa gabar yar oo 6 sano jir ah ee Ilaahay amarkiis ay ku dhalatay qabtaa waxay maxuu ahaayto xanuun oo Ilaahay xag rabaani ah haysto gabadha markay dhalanaysay waxay ku dhalatay malahan meeshii laga saxaroonay ama dabadi duleelkii oo saxarada ka soo baxays oo xaar ka soo baxay malahan Ilaahay maqaadirtiisa ee meesha saxarada laga rabay iyo meesha kaadada laga rabay hal meel waa Ilaahay uu tala galay meesha kaadada iska la socota kaadadan meeshay ka bixinay ee saxaradina meeshaas ay ka soo bixinay ee waagii hor waa yareed caan iska cabi jirtay xoogo waa ciimatay hadda waa weynatay 6 sano ay ku jirtaa waxay u baahan tahay raashinkii dadka kale cunay inay idan wax ka cunto raashinkii hadii la si calooshiisa saasi hadu barsan tahay calooshiisa saasi u barsan tahay ee saxaradii waa ku adkaatay meeshii kaadada loogu tala galay saxaradii ma ka bixi karto marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed anaga dad iska tabaaleysanaanahay waxba ma haysano dad iska xamaalato xoogooda iska cuno habeenkii helaan cuno habeenkii waayaan iska seexdaanahay gabadhii wax uma awoodno haddii aan wax u gali karno halahan ilaa 6 sano ay ka soo gaadhay dhibaatadan ku jirtay ee ma ku fiirsan lahayn baahi iyo tabaran oo geysay gabadhii markaan waa waxaan rabnaa in aan loo gargaaro nala caawiyo walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogan dadkii wax noo awooday inay gargaar noo fidiyaan oo muxuu ahaayay to caafimaad ee gabadhan ay nagu la raadiyaan marka waxaan codsanaynaa inayna la soo muxuu ahaayay waxay noo ay noo gali karaan inay noo kaalmeeyaan inuu Ilaahay aakhiri adduunyo u kaalmeeyo dadka Soomaaliyeedan anaga ka dhalanay dadkaasaan muxuu ahaayay aan sugeyna gargaarkooda hadii Ilaahay raado ninkii walaala oo muslima oo muxuu ahaayay noo wax noo gargaaraya ama noo sadaqo noo nasiinaayo wuxuu noo la soo xiriiri karaa lambaradii lambarka 8 furaha 8 7 7 5 27 furaha waa 8 7 7 5 27 iyo lambar kale ah furaha 8 7 8 7 7 6 furaha waa 8 7 8 7 7 6 waa mahadsantihiin insha Allah iyaga oo soconaya ayay nagu soo booqdeen xarunta warbaahinta City ee magaalada Muqdisho si aan dhibaatadooda ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed kuwooda diirnaxaya sadaqaadkana baxsada si ay Alla ugu dhawaadaan hooyo xabiibay Yuusuf oo ah hooyada dhashay gabadhan ayaa dalbanaysa in laga caawiyo sidii gabadhooda ay caafimaad u heli lahayd cabi karo mana lagu ilaali karo cuntadiina ma la sii karo haddii la sii dhibaato iyo muruga noogu filin gabadhii sidaas darteed aan aniguna ah idinka aan soo dhex qaadnay inaad wax noo qabatiin walaalaha muslimiinta si fiican isii wanaagsan inaad wax noo qabatiin adduunyaan qara ajar xasanad oo la koob kari ilaahay aad la hadin siyo qaar badan la hadin siyo waxaan rabnaa walaalahayow gabadhaan inaad wax noo qabatiin aabeed wax miska heesto talka dhan sida ay wada yihiin 7 sano 6 sano ma gaar lahayn hadii wax aan haysano marra meel geysan lahayn marka waxaan rabnaa inaad gabadhaan wax noo qabatiin oo garab noo qabatiin dadkii dad ay wax iska haysto iska shaqeysanahay waaye oo wax iska haysto ma aha marka saasta jirtay ogaada walaalahay ogsoonaada mid kasta
oo inaga inaga mid ah oo ay sheekadan soo gaarto Allah subhanahu wa ta'ala waxa ugu tala galay inaynu ku cibra qaadano kuna ogaano abuurista Alle iyo mucjisaadkiisa waana tii uu Alle quraankiisa ku yiri fi ayi suratin ma shaa arakabak dhinaca kale haddii aan idinka tusana Alle uma uusan waayin gabadhan inuu u sameeyo halkii ay ka saxaroon lahayd balse kuwa haysta meel ay ka saxaroodaan ayuu tusinayaa Alle nimcada uu haysto waayo ma awoodi karaysa gabadhan inay wax cunto iyadoo arkaysa cunooyinkii kala duwanaa ee la cunayay sababtuna waa inay saxaroon karin waxana hadda caloosheeda ay u dhaansan tahay saxaro ku keedsan maadaama toddoba maalmood aysan saxaroon sida ehelka ay noo sheegeen Cabdishakuur Shaashaa warbaahinta City magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay howlgal lagu xaqiijinayo amaanka Abu Kareer ayaa inoo faahfaahinayo Yaa Shaale Sare Hussein Ali Mahamud oo ah taliyaha booliska gobolka Bari ayaa hoggaaminayay howlgalkan oo ciidamada booliska gobolka Bari ay ku xaqiijinayeen amaanka Boosaaso oo xarun ganacsiyeed u ah deegaanada maamulka Puntland Shakhsiyaad sida la sheegay lid ku ahaa amaanka ayaa lagu soo qabqabtay howlgalkan sida uu warbaahinta u sheegay Anshaale Sare Hussein Cali Maxamuud. Daawadii labada kartoonada oo guriga ku taalay. Ciidan baa guriga soo gartay. Ciidan booliska guriga soo gartay. Alaykum salaam. Boosaaso waxay martigelin doontaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana muddooyinkan dambe ka soconaya howlgallo amniga lagu xaqiijinayo si aan loo rabshadeyn doorashada ay martigelinayso waxa la oran kara marka wax kasta Ilaahay bi xaqiisa ka fugnaato rabbi ma hadda iskare nabadgelyada iyo dadkii barwaaqada hadana ciidanka iyo dawladdaas aan ku dhidhaan inay nabadgelyada ay qayb ka weeshaan gaar ahaan Ilaahay gacan laga siisana wixii aamiya laba soo weeshaan la qaba Abuukar Cali Adaabe Abuukar yare warbaahinta City Mahasanid Abuukar xubno ka tirsan gudiga golaha joogtada ah ee gurtida Soomaaliland ayaa booqday xarunta dhaqanka Soomaaliland ee ku taala magaalada Hargeysa warbixintaasi waxa ay soo jeedinay wariyaheena Raaga Xasan Umar Xilibanada gudiga joogtada ee golaha guurtida ee dawladda Soomaaliland waxa ay howlo indheynaynaa ay ku tageen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxa ayna xilibanada la kulmeen howlwadeenada xaruntaas iyaga oo ka xog wareystay sida xaaladda xarunta ay u socoto xilibanadii oo ka mid ah gudiga joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka sheekay wixii xarunta ay kula kulmeen iyo sida ay u shaqeysaa hadda ta dhaqanka Hargeysa oo bariyahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd ee maxaa ku leexdaa Soomaaliland waxaanu wareysanay waanu wareysanay gudaha iyo dibadba waanu galay wixii aanu halka ku aragnay aanu kala kulanay een waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah si wanaagsan way noogu dhacday waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha jaamac
oo si sharaf leh iyo gudidi la socotayba oo si sharaf leh wanaagsan noo qaabishay wixii aan anagu rabnayna meel marka wax laga sheegana waxa loo baahan yahay in la soo taabto oo la tago oo wixii aad aragto ma garanaysaa wixii aad aragto aad markaa ka sheegto marka life baan u aragnay meeshan wixii ka socotay iyo wixii qabanaysay iyo wixii waday mid ka mid ah howlwadeenada xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka sheekeyay ahmiyadda ay u leedahay kormeerkan ay ku yimaadeen gudiga iyo waliba waxa ay bulshada u qabtaan waqti aan isku xog wareysano waxay ay su'aalo nala weydiiyay waxaan anagu weydiinay qudhayadu iyo wax alaaliye wixii aan doonayna inaan iska barano waanu ka wada hadalay si gaar ah aanu wada hadalay haddii alla idmo gudidu iyada hawsheeda qabsanaysa haddii alla idmo hawshani waa bilow waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad iyaga yimi laakiin aanu ku marti qaadayna inay noo joogteeyaano imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horeeyey laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale xarunta waa ogtihiino albaabadeedu way furan yihiin maaha meel loo qaato kaad maaha martiqaad lagu yimaado waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta sharaf ka weyn iyo farxad ka weyn runtii ma jirto raaga xasan cumar warbaahinta city jubbaland ayaa horumarinaysa waxbarashada sakri oo garabkayga taagan ayaa inoo faahfaahinayo magaalada kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka gumelgaarka oo ah jubbaland ayaa maanta waxaa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedkaasi ka daafurtay mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada maamulkaasi jubbaland wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkani loogu furay wasaaradda waxbarashada oo loogu talagalay in lagu tayeeyo tayada macalimiinta iyo sidoo kale waxbarashada maamulka dowlad goboleedka jubbaland aan qorsheyno aan helno waxbarasho tayo leh haddana aan helno marka mar walba muhiimadda waxaa weeye in qorshaha ay lasla walwado oo haddana ay leedahay meel tigs lemis ay lasku fahansan yahay mar walba wax plan hadday blangaraysan yahay waxba ma halaabayaan marka waxaan kusoo dhaweynayaa shirka maanta in furmaayo saddex maalmood soconahay waxaan inu leeyahay in loo kala faa'iidaysto skills iyo knowledge-kii qorshihii intaba laisla qaato waxaan soo dhaweynaa waana fulinaa shirka insha allah wasiir dowlaha wasaaradda ayaa waxa uu bogaadiyey in shirkani oo noqon doono mid wax badan u tari doono waayaha waxbarashada ee maamulkaasi dowlad goboleedka jubbaland shirkani maanta ka furmay magaalada kismaayo ayaa waxuu socon doonaa muddo saddex cisho ah mahadsaned sakari intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa barnaamijkii xuraasi wararka soomaalida oo idiin ka imaanaya istuudiya dhexe ee magaalada jawaar barnaamijku waxaa idin soo xusiin anigoo sakariye soomaali iyo sidoo kale faadmo taxadir kamerada waa abuukar yare farsamada waa shaashaa intaanu kulimi doono barnaamijka halkiis xiga waa baahdii si toodin leh sida ay nabadgelyo